السلام عليكم ورحمة الله وبركاته روانكي قيس عبد الله كارياها هل قنت ذي عقلك اسكو متلسو مرقاتيك النول كاريا قيري واويني هاد بس هاو تقانين وروحان ذي هيا مهيمة انا ومر بضنا ايدين كسو عليا وحيارة بضنا ايدين شيقا عيارو مصوق قلو باركان كفتن ومصوق قلو عيارن ومصوق قلو دد دا حانا كمو قصلان وركي ايوه كان حان انت شيرت التراضي انت لاك التراضي انا هو شعلة رقي وعلى الكواسنا اذا دلي انا رقا الى شقينا يا رقا بارك على شقينا يا انا اذا شعلة هاي وان شعلة هاي يوسف موسى يوسف ورسم موسى محمد ابو كر ادي ادا اذا سلامي شيرتي نقفل بو وكذا شيرتي سوا اركا بالك شير غري ورمهم ايدي هيا وركا سدان غارسين سوماليا دتك لا دوخيا مساكينتا او ولا الهالين سنيه شير غري بالكان ساكو waxay dhahayaa muhiimad dhahayaa anuu sheer taadin ana sheertiina arag inaan ka baxaa u dhawdahay halis weeyo inaan ka laabto bahalko dhanba face ana life ka laabtay ay halis u taaba sabto waxa u dagaalamay oo wajigeyga meeshan u soo dhigo oo aan rag isugu wajigo ayno waa ummada Soomaaliyeed Nuur Maxamed olaad adeer weey ku salaam soo dhigo libax en wajigeyga waxaan u dhiga meeshan u soo wajigo ayo waa dadka afayeenka masaakiintaan ahayn yar waa idin sheega gudbiya intii naasba ku qabta wacala laa idin dalay meeshay marsiinayaan jecla ku qabta isagoo dhanba wajiga idiin soo dhigahan ku yiri dadkan iska dhicinaynaa afku waa la isaga dhiciyaa dadka 200 oo qori iyo 500 oo wiil oo qoriyo waa tuu ka daranyaa qofka afka ka hadla saasa waa adinkaa idin difaacaya wallah soomaali oo dhan aniga idinma kala saarna wiil daaroodna waa ka dhashay horaan kugu sheega aniga way i simayeen laakiin ninkii xaq darrada wada halkaasan ku dhufanayaa aniga waxaa idiin sheegayaa saaka war soo gaaray muhiima baalkan dhaafiya horta inta cuntay ga dhaafiya waran ka yeeli maayo aniga waxaas dhaafiya war muhiima saaki soo gaaray magaaladii Muqdisho waxaa iga soo gaaray war aan caadi ahayn oo muhiima waxaa la ii sheegay gobolkii Banaadir dhulkiisii oo dadka masaakiinta lahaayeen in la boobaayo dulkii dowladda in la boobayo dowladan waa dhacdo dowlad kala imaanayso baarlamaan cusub ay imaanayo dowlad cusub ay imaanayso madaxweyne cusub ay imaanayo dulkii saasa loo faganaya waa la boobaya dulkii dadka dulkii xataa dadkii hore dhalka u gato oo sabar loogeyda lahaa dulkoodii la faganaya halii waa la gadanaya waa laga xoogaya ilaa qof shacab meel uu ka hadlo male meel wuxu gaarsiiyo male idaacad uu ka hadlo looma ogola haduu ka hadlana waa la dilaya dad goofaf lahaaya jir goofafkoodii la gadanaya halii yaa saas yeelay markaa war war aan idii haya war baalkaga sheer garay gacmaha ii dhiibta yaa saas yeelaya marka waxa yeelaya idin soo bandhigaya raggaasaan idin soo bandhigaya oo dhulka masaakiinta boobaya sheer garay baalka qodhin iyo xiridin iyo ilkin iyo aqirkin fageeya baalka en waxa dhulka boobaya oo hantida dawladda boobaya waa gobolka Banaadir anuu kala saari maay gobolka Banaadirna laba nin madax ka ah waa Umar Finish iyo Cali Yar Cali ayaka ka masuula wixii gobolka Banaadir magaciisa ee dhul lagu qaato ama lagu boobo meeshaas ayaga ka masuula en anadi amaanaysa Muna Cali anadi amaanaysa inaa taa laga yaaba magaca igu sheegaysid en anigu dhin laan dheerahanahay ilka yarna maahi ilaahay aabahayna ii hiliyay oo ma aragtay meel meeshan ka soo jeeda iyo meeshan ka dhashay awoogay iyo aabahay iyo kulli anigu dhanba saas dhul boqortooyada maqasho waa arigii meeshii taagan waa dhul boqortooyo meeshii taagan aniga oo wallahi inaan been ku sheegay ayna wax iga ma dhibto horay kugu sheeg en moqofkiigana waa soo gudbinaya boqortooyo hadda maqasho waa aniga ku hor fadhiya waad ay aqoon aqoonad ii lahayn en waxa weeye ii sheegeen waxa ka masuula waa Cali Yare iyo Umar Finish dhulka la boobayo hantida dadweynaha la bilaqaysanayo waxaas labadaas ka masuula waxa la ii sheegay galmudug dhulku yaala oo dad lahaayeen inay xoog lagu qaatay oo gobolka Banaadir niman kamid ay ku qaateen anigu Cali maahan Umar Finish maaha laakiin magaciisa ku shaqeynaya xoogaa lagu qaatay galmudug dhulku yaala waxaa dhul kale oo lagu qaatay xoog jasiire dhulku yaala xoogaa lagu qaatay hadiina ka warqabin hadda idin sheegaa Cali Yare iyo Umar Finish hadiina ka warqabin wey hadda idin sheegaya dadka shacabka mas'uuliyad ka tihiin inaad cashuur ka qaadin kaliya mas'uul uga ma yihiin waxaa mas'uul uga tihiin inaad dadka shacabka badbaadisiin mid ka dhimanaya adiga mas'uulka Muqdisho ku dhimanaya mid ka dhulka laga boobaya adiga mas'uulka waxaas oo dhan adiga mas'uulka hadiina ka warqabin hadda idin sheegaya ka dhiciya dadka shacabka oo dhulka laga boobayo oo dhulkoodii la qaadanayo ka dhiciya oo anaga noo soo dirayo oo miciimna soo biday oo ka soo hadal la dhahayo oo hoos nooga soo diray maahan wallahi dulun waxaan wado waa sax
جسيرين رولا لقى بوبيا وحكى بودي كبوبيا نمن معمل قبل كبنادر كم بدا إن قل مدوقنا رولا لقى بوبيا ملك استوى حمر كم بدا نقول كده ولا بوبيا دولة دي حسن شيقة أقرب شيء نيستي أهد رولا الكي هنتي دقودي قادت هاد دروها على يرو حسوس وراي أدواء أو إيش أيربورك ديار دقد أرويس كسب وراي رولا كي دنت قود أو أدواء دقيني هاي أو أيربورك أدواء أو كل بوبيا يا رمك دولة دار ليتها وأنا أي على يرو يا تايا سؤالكم مدح كما يهدين سؤالكم مسؤوليات كما يهدين مقعينا سوما واحد دتك لو بوبي سوما انت سير هذا مقعينا قبل كبرادر وحنا ماكو وحكو بوبي سؤالكم وين ما ان قل مدك سؤالكم ما هن وح بوبي او دول كسته او لا قاتو دولت اسكا جوجت ماشي يا سو فرماج ما هن اذن وحما اذن وحما انا حقيقه سو قد بيا رنت سو قد بيا من لا قبد رنت حقيقه لدي شيغا بالكين ساكو شير غرين وين هدا ان كغه بخيا كلغين با وحا غشين مله aan waxan kala rabaa qodobkayga labaad saaxiibkay qor qor aan ku dhiganaan saaki qor saaxiibkay maahan madaxweynaha qor qor oo gacan ku rimiska ah oo xoogana lagu keeray ku dhiganaan saaki saabtan ku dhigare ma wuxuu noqdo manxiis xamar uu noqdo manxiis xamar xamar uu ka dhamaan waa si kasta inta yare eel dheer oo saldhigiisa la qarxii aan waa ogahay in matoban inay gobolka hiiraan tahay laakiin dadka degan waa dad reer galmudugga asalkooda markii runta laga hadlo weeyey ma yaqaanaan hiiraan iyo meel ku taalo waa la qirxiyey saldhigeed waa la baabacsaday meel kasta habeen kasta dhuusama reeba laga celiyaa ii sheeg al-shabaab oo 3 kilomitir laga celiyaa gureceel xaaladan waa la seexan waayey cabsi nimankii al-shabaab ahaa laga baqay meel kastoo galmudug kamido al-shabaab saas u kulaalaysa asagana xamar u sii ordaya boora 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 war dharka xaraga mood war ina ayaata war meeshee madax ka taa war deegaankaaga xamar duu noqday galmudug ma faraha ka qaadaysa casish عبد الكريم قول هذا كل اللي ذتها هندية سقط شو هو وحيري رسالة قلم دقوا سوديب هندية هندية شو ما سوى حربتها تكوها مارنو وبلايك وقادته أنا إسقرم ويدو وش جاي قرم ويدو مارب تقر قرو دتكو ال الهاري اللي يهين مو حربتها دتك ساقابك ولا دق ميسد أود إله إنه كسي ولقى أنا يلني سمع أم ليس قر قرو والله إن هذا يلني وبالله وطلعه دتك جاء الهاري سنسا وقلم دقوا الهاري سنسا ودتك يا كل عيار يسال قود دورتي oo waxa kulaalaya isha gura meesha la yiraado in galmudugo dhan al-shabaab ay qabsatay oo meesha la yiraado meeshii nimankii sacada deganaayeen al-shabaab ay soo wada qabsatay oo dhuusa mareeba madaxtooyada laga celcelinaya oo waxay gubeen hamin hore intay soo galeen meesha la yiraa ceel dheere oo matoban ay lix saac inta soo galeen gubeen maxaa xamar ka yaala inaad yar wiishe qorqor xamar maxaa ka yaala farmaajo ma ku dhalay wiilkiisi maata war farmaajo uu ku keenay siyaasadda laakiin ina saas aa ugu indha beeshid looma baahnade waa ku indha beesha farmaajo salli calaa nabi waa lagu yeerana waxa lagu leey kaalay nimankii hawiyaa la qaban la'ayay kaala kala furfur intaas kaliya lagu yeertaa anigu waa ogaa in aad yarkaa lagu yeertaa in aad maarata aad ilhaanaysato hagar daamayso lagu yeertaa qorqoro xasan sheekh iyo cabdiraxmaan cabdishukuriya lagu yeertaa iyo ragga ka tartay maaragtay madaxweynayaasha han kale lagu yeernayaa in aad ilhaanaysatid oo aad ciidan kala wax kala furfurtid inta u yeerat walaa aniga balanaydi qara barbaaja aniga kamsu saasad ugu tagtaa oo wallahi waa ogaa billahi wa talaah aniga saaxib wallahi billahi aniga nin balaayaan aniga waa ogta barbaaja freeze haya aniga waa haya aniga qabanay cabdi shukuri wallahi gudani qodda iyo xirada iyo ilka iyo aakhirka nin oday ahaataa farmaaj in kala yiraado ii sheeg in qorqoro qorda iyo xirada iyo iilka ay aakhirka magacu waa haraya mustaqbalkana waa la noolaanaya dadkuna way wada noolaanayaan ha ilhaynaasan dadkaaga ilhaanada ka daa dadkaaga oo madaxdaada faraha ka qaad oo si wanaaga oo cadaaladu ilaahay og yahay kitaaba gacanta lagu saare dadka u kala qabo qayaano iyo ishag iyo kitaabkii ilaahay kugu soo laabanaya haddaa qayaano midna u adeegsato mid ka mid a ummadda soomaaliyeed oo dhan u dhaarata gobolkaad u dhaarata waxaad u dhaaratay waxaa tahay nin mas-uula kada waxa lagu baranayo siyaasad xumay ku noqonaysaa mustaqbalkaaga dambe ku baastagaysaa mase afarta sana waxa u malaysa noloshaada dhan inay ku kooban tahay war ninku markuu siyaasi noqdo waa inuu is ilaaliyaa lafihiisa waa inuu ilaaliyaa si inaa maaragta meesha la arka ku dhacdo lugtii la arka meesha la arka lug la gashi maaha is ilaali qoor qoor gobolkaagii al-shabaab qabsan rabtaa meeshaa madaxda ka ahayd sharafka ku haysata maxay tahay adduunka nin ka sharaf badan oo ka raginimo badan oo ka xayiisan xaaf ma soo marin galmudug markay noqoto ولا عبد الكريم ولا غرغر حاف ولا فهم واي حاف ولا فهم واي تقبل واي حاف ولا فهم واي حاف قلمد وي كغونت هل كان او سو راعه حاف
oon ogahay galmudug inuu walaalo ka dhigi lahaa oo aan qabyaalad aqoon galmudugna aan ku dhalan waa cabdiraxmaan odow waa ninka la yidhaahdo laakiin calafku muu sahlin cabdiraxmaan odow waa ninka la yidhaahdo oo halkaas qalbiga ugu qaban lahaa wax kasta laakiin qoorqoor wallaahi billaahi tallaahi caliyare iyo qoorqoor ciladahan ku arka waxaa weeye tay iyo suuga inta soo xirtaan ku xaragoodaan wallaahi inaan wax kale usii dheerayn oo ka shisheynaan ku yihi oo billaahi xarago waryaa maxaa nagu xaragoonaysiin annaka maa noo xaragoodaysin rr dharkaa gashanaysiin waa naqaanaa meeshu ku albaab la garaacoo masaakiinta lacagtii laga soo qaaday iyo canshuurtii uu ka yimid axmed nuure igadaa telefon kaama qaban karayn aadeer macaane igadaa waxaa weeye canshuurtii dadka iyo albaab la garaacay oo halow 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 la yidhi u sheeg maaragtay ou ka yimid canshuurta dharka aa ku xidhanaysiin yaa ka keenteen yaa idin siiya lacagta waa la yaqaanaa dadkiina ha ilahanaysinina ha dhibaataynina waa noolaanaysiin miraa soo carartiina rabtiin oo baasboorada haysatiin kusoo degtiin turkiyo horta caliyar waxba ka yimid isugu dhane oo dadkiina hortigu weydiin maa rabtiin ninka raggaa inaa adeero macaanow ninka raggaa inaa adeero macaanow wuxuu u nool yahay adduunka inuu sharaf kula noolaado dadkiisa iyo ehelkiisa iyo dadkiisa inuu kula noolaado u nool yahay ninka raggaa inaa adeero ninka raggaa saasuu u nool yahay noolaada oo sharaf yeesha waan ku faanaynaa madaxdanadyaatiin laakiin ilaahay ku dhaariya dadkiina adigoo ilahanaysanaya mar dambe yaanayda arag caliyaro cali weligay kuma hambalyeyn maanta kahor waa kuu hambalyeynayaa nin ragaa tahay ninkii waxaa soo dhaweysa shalay ninkan la yihaahdo nuur cali barre nin geesiya oo deeqsiya oo sharaf iyo kamaare karaamo iyo cisi leh aada shalay kusoo dhaweysa magaalada muqdisho oo xanuunsanaa oo jarmalka joogay niow soomaalida waxay ku mahmaadaa kabtaada tolkaaga iyo kabtaadaba dhexdaa looga jiraa sidaa usoo dhaweysay ninkan la yihaahdo nuur cali barre nuur cali barre caafimaad u baahanya waa inaa ka warqabtaa oo ilaa uu bogsanaya aa ka warqabtaa weligay maanta ka hor caliyaro kuma ammaanin nin kasta oo aa kursiga ugu fadhiyo dadkaagana saasaan rabaa inaa yeeshid hadduu hooseeyo lebel hoosey igu sawiraa taqaanin galmudug addaad tihiin ishee nimankan la yar nabad iyo nolol kontankii kaamiro oo yaallay filla soomaaliya oo cabdixaashi soo sheegay oo markii maaragtay shaahan soo cabaynaa banaanka kaalaya inta lagu yihahdo 200 oo kaamira lagu ubaba dhashdhashdhashdhashdhash aada ka warqabin bacbacba horta igu sawirta waa taqaanin dowladdu waxaa tihiin ugu social mediaha ugu caalamisaneed ugu fiicneedaa tihiin oo social mediaha daqiiqad wax kusoo gudbinaysa caliyo waa ku mahadsan tahay ninkaas aa soo dhaweysay daryeel uu usii baahan yahay ka warqab oo nuur ninkan la yihahda ishe nin naga go-a maaha waa nin raga waa geesi waa deeqsi waa nin walaal yaqaano ehel yaqaano oo dad yaqaano wey oo nin ragaa wey nuur cali barre ninkaasna gacanta ku qabo ilaa adigu aa xilkaas joogtid ninkaas caafimaadkiisa ka warqab waa kaala dardaarmayaa caliyo nuur cali barre nin naga go-a maahan runtaan kuu sheegayaa waa nin raga wallaahi waa deeqsi waa geesi qof soomaaliyado oo gacanta u taagta oo yihaha inaadar waxaana rabaa wallaahi wuxuu ayuu siiyaa ninkastaana sheegaya aniguna waan aqaanaa ninkaas gacanta ku qabo maanta ka hor kuma ammaanin caliyarow maanta ninkaasaan kugu ammaana sawirkaa iisoo gudbisay iyo sawirkaa isku sawirtay iyo waxaasaan kugu hambalyeynayaa caliyaraan uga soo gudbayaa intaas gobolka banaadirna dadka boobayo magaca gobolka banaadir ku boobayo gobolka banaadir magaciisii wata ka qabta hadiina ka warqaban adiga cumar finish haddaad tihiin laba iska soo taagan ninkaa lahaad raawi wuxuu yidhi islaana waxay dhashay shan wiil shanti wiil ay mid kaanfacay weyda markaasay gabayda waxay tihi iska muuqdaan dhalo iska soo muuqda iyo iska sii socda iyo iska soo socda iyo sii socda iyo iska balaayo dhanay dhash gablan wiile lagu falaan ahay tiri haddii niman aan ku gablanna aad tihiin oo baaba ah oo dadkoodii lagu agcunaya aad tihiina noo sheega wallaahi waa la dhiba dadkii wallahi galmudug dhulalkeedaa la boobayaa jasiira dhulalkeedii la boobayaa anoon gobolkii kula jooginaa message la ii soo dirayaa saa la ii sheegaya oo la leeyahay inaa adeero dhulkaasaa nalaga xoogay ka soo hadal inaa adeero mana aqaano laakiin dadka gobolka banaadir degan ha laga celiyo nimanka gobolka banaadir magacooda ku boobaya qoorqoorow manxiis farmaajo kaamaana dhigan annaka manxiis farmaajo kaamaana dhigane galmudugaan kuu dhiibanne galmudug meel kusoo sheeg ama inaad eero macaanow istiqaalada iska dhiib sidii ninkaa le cabdikariin guuleed oo waxaa tiraa galmudug waa wadi waay intaan wadna xanuun kugu dhicin dhiikar cusba kugu dhicin wadnaha waaba la adahaa la yidhi intaan aada sii darsan ooda dhibaatoon oo beerka xataa kugu darmin iska dhiib istiqaalada siyaasaddu dhib badanay leedahay iska dhiib intaasoo qofoo kusoo fiirinayso oo ku dhibaateynayso oo ku ilaysanayso aad ataa wax kala kala tagta qodobkayga saddexaad oo aan rabo maanta inaan kusoo daro kursigii wacaysle waxa ansixiyaa la yidhi nimankan la yidhaahdo ii sheeg in guddiga doorashooyinka qaranka hadday kaas ansixiyeen hadday kursigii yaasiin faray ansixiyeen wallaahi billaahi tallaa guddi doorashooyin inuusan jirin waa xaaraan ay farmaajo iyo fahad wataan xaaraan waana ka dagaalamaynaa xaaraan
جواري او لودي دور شد انو كل قيب قالنا كيسينا وي اصيحنا يا ورنيه وباشان عركة كرسي ياسين فري او لقبوي وعيسلي هداي دهين وال اصيحي وحران قدي دور شد انو مجرتو واحد جوغة تيم وفرماتش اي فهد ياسين ليهين او دور شد اي هاقية قدي قرار او دور شد اللي اسكوها اللين كرانا ماهن ما انت كوهرنا ولقي ساس وما شاكين با ولقي ساس وقام بودين ولقي ساس ما انت كوهر ولقي ما انت كوهر ساس ما ركتي ما ما دولة ده اسكو ما نتوسين انا دولة حنتاي حاران كرسيجي وعيس لي او لبوبي او نبادونا دي يطلكي يهلكي اللي الهانا يستي او لقاسو عيرش قل مدوك او اوود لوغو شاكتي نمكي وعيس لو شرفت بناها ويهو قان كودي اها oo ugu maalka badnaa weey nimankii saas la soo yeelay oo gol lagu soo xumeeyay galmudug hadii kursigoodii oo odayaashoodii dhiibin oo nimankii gudiga doorasho qoladii ii sheeg in 100 oday oo oday nabadoon soo xuli jiray aan loo soo marin oo la yiri waa xalaal nimayow waxay soo waa dhacantihiin talan idin soo jeedinaya marka waxay soo galmudug kaliya kursiga kuma asmaxayo talan idin soo jeedinaya galmudug kaliya kursiga laga male waxay isla iska leh awoodna waa ku leedihiin muqdisho awoodaad ku leedihiin haddaad xamar ku qabsan weydiin xataa wacays la waxa ku qabsatin meesha dagtiin kursiga soo doorta ninka rabtiin ninka adigu awoodeen soo doorta sababtoo dowladdan qaabka loo dhisaaya qaabkaas waa basaasba xildhibaan keensada wacays loo xildhibaan labaad soo dhista haddaad ragtihiin haddii aad rag ahayna laaluu shalay in siiyo iska gumoobade dad badanaa gumoobe anigu wacays la isma lahayn wacays la saas la yeeli karaa isma lahayn weligood ma aragtay oo hoggaanka ii sheeg ahaan jiray midkaan iska qoslo cabdirashiid la yiraahdo weligii uma jawaabin ninkaas noloshiisii uu soo qoraa mareexaannata waa ku ogaa meeshaanaa ku jirtay laakiin mareexaan dowladda ma la dee waa naga dhexaysaa dowladdu cabdirashiid meeshii la arkay soo qortaa nin weynaanata fikir kuma soo qortid cabdirashiid maxamed aan la hadlaya waa ogaa waa caytintaa xataa adoo magacaagii sawirkaagii kuu saaraya caytintaa ragaaba naaga nagu caayo kaa fiican ba wejiga naagaa nagu caaya weji naagood soo gashade kuma jawaabna waa ogtay laba sano ka badanaan caayaysaa walaa aana ku jawaabin cayna wax nagama dhibto waa soo taaganna fikirka nigin weli waa la soo taaganna ilaa laba sanan waa soo taagnay waxaan rabaa inaan soo jeediyo oo kale waxaan rabaa inaan soo jeediyo 4.5 baashaan ku dhisanta waa qabiil aniguna kuma soo dhishano odayaal iga fikir badan oo iga caqli badan aan kusoo dhisay oo iga aqoon badan oo barfesoraa aa inta u fariistay waxay kusoo dhiseen qabiil 4.5 qabiil shaati loo geliyo waa ummadda soomaaliyeed waana aragteen gobol gobolaa la geeyey qolo walba oo gobolaa inta lagu xirayaa waxa la dowladdiina waa tanaa been miyaan sheegaya anigi jabuuti iyo meeshaas lagu soo dhisay 4.5 anuu kama dhigan qabiilka shaatin uma soo gelin waa saxde soomaaliya qabiila laga dhiga qabiilkiiyaan wax lagu qaybsanaya mana rabin dadka insaas loo duleeyo boynta dad laga dhiga soomaaliyeed anigu ma rabin ummadda soomaaliyeed dhan inay sinaanaataan rabay cadaalad wax lagu qabto laakiin cadaalad intay ka imaanaysaa farmaajaa jooge farmaajaa jooga intay ka imaanaysaa ninka isku kalsoonaan waaye xamar dhexmar waaye oo saaka marku safarka aadaya wadooyinka muqdisho loo xiray oo dadkii shacabka ka shaqaysan waayeen oo baabuurtii laga xiri jiray mootooyinkii laga xiraa jooga halkii kalsooni ma jirtaa ummadda wuxuu u geystuu ogyah wuu dhexmar waaye magaalada muqdisho umu salaama ha cumar waa weynayta cumar weyn waa weyn walaalkiisaana waa la dhashay naadir macaane umu salaama umu salaama anigu kuma aqaan laakiin magacaas anigu magaca waa bedelatee cumar waa weyn walaalkiisaan ahay waad mahadsan tahay waa isku kaa sheegay anigu afhayeenka ummadda masaakiinta oo baaba ahaan ah oo baaba ah aan ahay ummadda masaakiinta oo la awoodda loo sheeganayo aan ahaa aniga qof kale uma hadlayo aniga ummadda soomaaliyeed oo dhanna waa isugu kaymid waana idiin sheegaa hawiyii daarood buu waa ka dhashay waa ii siman yihiin abtiyaashay hawiyan waa ka dhashay daaroodna waa abtiyaashay labaduba waa ii siman yihiin ma kala saaraya aniga laakiin wallaahi billaahi tallaahi saasaan tooshka ugu ifinayaa ninkuu yahay farmaajo wallaahi billaahi tallaahi ilaahan ku dhaartay xasan shiiqan ugu hiliyay maalintii la dooranayay oo inaad erkay xasan shiiqan ugu hiliyay oo ay rag walaalahay igu cilisiyeen ilaa hadda maxaa ugu hilisay oo aan buuggan ku qoro guriga ii yaallaa weli farmaajo ilaahu nooke raggi waxaan ahaa dee oo iska baaba ahaay oo waxaan ka mid ahaa oo farmaajo lixdii bilood intuu mushaarka sheekh shariif u dhiibay ciidamada siiyey raggi iska aaminaan ku jira farmaaja wax noo qabaaya dhibaatadu naga saaraya wariyaa ninkii saa ula socday ula socday ula socday uu qalbidhagax dhiiba qalbidhagax wariyaa mad isuu dhiibi karaa muwaadin soomaaliya qalbidhagax u dhiibay etoobiya u dhiibay see lagu dhiibi karaa maa soomaaliya lagu dhexiro maa muqdisho lagu dhexiro qalbidhagax soo nin muwaadin oo soomaaliyeed maaha muqdisho maa lagu dhexiro dhib kasta dowladda aduu xataa saaxiib la yahay xabsi waa nin madaxweynaha xab anaa halkan xabsi inkugu xirayo ninku waa muwaadin soomaaliyeed oo dhihi karaa soo madaxweynaha muwaadin soomaaliyeeda muqdisho inta laga dhoofiya etoobiya la geeya waraa
قلب دغح قلب دغح انا وابتغي ويقفق يا ما اقان اقول ملي لكن ان السياسه حماس نقول دعنا كسور جيدات مدحوينا نقدر ما يقف له فيه او وحو جاي قلب دغح ايتوبيا وكديب ما فرماجه مالته سان كقرع مو كحماده انا تاس او قرع عنسن او لا يابن او وحو سمي ان عبد الشكور غري او دعنن مدحوينه ولا ترتمي قبيالدي ما ان عبد الشكورنا ما خسن يا انغ لكن نينكو مركو امهدا مدحوينه امهدو او كولا ترتمو وان تستوريا وانين ما ركتي كولا دودي كرا وانين ما ركتي ايشا واخ كاستو كدي كرا وانين كو دليلي كرا نينكي كرسي كا قادته وي او اود بدتي وا معارض نكون كرا ادون كرا معارض و جيره ديفيد كام رئيس الوزراء هي إيشاق إن إغلان أو هراء ولقت معناها أو هراء هانشري أنت لا نسوي استاج إذا عد أدون كنا لقى فير سناي أو حل هو توب أنت سوي بليون أو دولار ولا نصدر ما أنا نقول كر رئيس الوزراء مرضا به ويس دفاع أفكس إسكو دفاع كرت داس اللوبة هي عالمك البحر نما اللوبة هي وحل اللوبة هي هاي بهال أو شرف له وحل اللوبة هي هاي أو دتك لقى ده عنكر عقلي أدتك له هوري ماذا إيه إلا لهوري ماذا يا نكلا يا مدح وينا برق أتي أنا كزمان اللي يدي بوكا كاميرا ده واستجمع إلا يا كودر أتي أنا كزمان اللي يدي أنا برا ودي بسليت بدنا أوكي أنا أنا بو فلو كيم ماشي مريكان وكيم وكيم نكلم حا عبد الله فرماتشو كيم اسكو مالك كيمادن أنا قدي اللي يدي أنا ودن كزمان اللي أدي أنا كنا قدر أنا كمدح وين ان مها عبد الله فرماجه مدحوينه كنقدو مقله سومالي بو فلين اسل دغان جيرين شاكه ود عبد جيرين او صاحبي اهاين واكا بو فلو وا لغا سو سوقدا رغ بدنا كا سو سوقدا ميشا غل لهيدن الربا ري مقدشو نيمبا مرو يدي ايمانيا سوماليدا وحي كو مهمادا اسلانا وحي غورسته 10 نين نيكي كوب يو 10 اي غورستي او ماركو همينكي او جماعهين اي وحي انت قسل لا دحدي وحي تري ولا لوقتاني نيمبا ماركو قاد لوقتاني نمبر مركو قاده تري ويا ابتدى انت نلي سو غورستيا مركا مقدشوي والله نمبر مركو من نمبر مركو سو دوف وكان مدح ويني بركان نوغو دنبي بو فلو نوغو يمد كو كلان سوغينا لوقتان نمبر مركو قاد كو كلان سوغينا على اي كل حال انا نيكي سا ولا سد فرماجاها قلب دغ وخو ديبه انا عبد الشكور او انا مانت قبيالديغا اهين او انت او دحاي او غرو او دحاي او عيدنكي سي لاي او اسقينا حبت غعنت او غدفته وا مدحوينا بن اون كرسي وديبن كرسي سومالي او سريا او ديبني او امني انن مواطن سومالي حبت كو دفناي عيدن كي سينا لايني سي ماتين اخلي غا حساب ادغو ادغ هدا ايغا سورجيد هدا هدا ايغا سورجيد انت اسكو حسابي قبيالتي انت اسك ديسيد الهينا كعبستي انت حسابي مدحوينا دن او حل وديبني او امدي سومالي دن كو امني او كرسي او سريا كو فديه inu muwaad Soomaali xabad inta ku dhufto halkaas garabka ugu dhufto dhishiika la dhac gurigiisi ciidankiisina uu kaba ku duugo adigu xisaabi waa qodobka labaad waa qalbi dhagaxna uu dhiib ina cabshukurna saasi yeelo Soomaahan nik nimankii gacantisa qabtay waa Sheikh Sharif iyo Hassan Sheikh oo madaxweynaha isku xigeen labadoodii oo yiri madaxweynaha umada Soomaaliyeed oo naga guuleysta waa adiga oo baladweyne waxay aadeen baladweyne aadeen oo gargaar ay u wadeen gargaar dadka oo biya qaadeen diyaaradii wuxuu yiri kama day kartaa in baladweyne بل بالقرقاري ودام الاسكداي لا بس ساعي بردوينو كل دول وريقيس حسن الشيخ ينكا ليرا يشيخ شريف ينو عصب لي مركي الديارة دي بيع ربطو قاس كينا كرد ما نربو اوه حالي بيلوت كي انتا كل ما الله ينبورو رحدو دو كو سيدا قرون كالي كو سيدا حيوغي كو دقين ودي للا بس نينا صوما ومركي وقضب كي وقضب كي سداحات صوما ايقا قبتين ما دير ريالو افراد احمد مدوبة ماركتي احمد مدوبة نكاليري هذا كسماية حفلات نكتي waxa aad rabaa Sheikh Sharif iyo Hassan Sheikh iyo isla socda group airport ku celiye wuxuu waa airport dhama international ka Soomaaliya oo dhanka duuleysay oo umada Soomaaliya dhanka duuleysay wuxuu yiri ma bixi karaan muwaadin Soomaaliyeed ciyaal yar yar oo adeegsanaya oo baqtiya oo sida noocyada maarta Yasiin Firay oo kale oo la hadlo taleefan kula hadlo ka celiye umada Soomaaliyeed xataa nin dhig kara ma jiro war dadkan wadankay wax kale yihiin waa umada Soomaaliyeed umada Soomaaliyeed kuma xad gudbi karaan xataa nin dhig kara male yes man waa qorqor iyo kale kulligood oo waa laga celiyay Hassan Sheikh iyo garoonka lagu celiyay bal ninkii madaxweynaha noqdo umada Soomaaliyeed dhan xukumaayo oo garoonkan dhisay garoonkan oo dhisana u timide ninkii dhisay Sheikh Sharif ka soo bilaabay in banana u dhiibay garoonka uu aasaasay oo asagu u soo nuuriyay ku celinaysa ay had gudub weyn mata oo umada Soomaaliyeed laga galay waa qodobkii afraad soo iga ma haysin maadir riyaro waa kuwii nimanka mucaaradka intay xoogaa buuq sameeyeen dhahayn anaku shirban ku qabanaynaa dal jirka dahsoon hotel ma ido madaxtooyada u dhaw waa kuu degay en sheekh shareef iyo yenkaale xasan sheekh
واتي لغو ويراري ودي شيكال لا داعي إلا هذا وي قرصونتا لو مانا الشيغ إذا عدها صدح درول أو بابورتا حبدو أنكرين ودي ودي حسن شيغ يو نكال الشيخ شريف ودي صدح يوم ماشا كل مات إذا كان إسكبت دابت دي مدحوينا مركي يا وي إنك إنت سيلاي واب محا عبد الله فرماتشو أوكي وحو سمي أنا كوا كسوق إن الدورة شيء إنه قبته قف يعنى إنكو جارسين إن مدة سومارية إن جارسين سقولي وهذا نوع حسمي لبس نوع حرانة أو ليجي من الدنيا برلمان كي يقدر مر مرسل مرسل أو هل مليون تلا سيو على وش كري بحسنة أو وح يقدر أو على وش العيار مرسل نكل يرى قدوميها برلمان أو وقدر لبس نوع واتي حبدا وتكلم على حمر اللقاحية ومدة نبرك كوك هذا تي ومدة سومارية هل كاس مقالات مقدشون دور كل جو ذي حبدو كدل كذي وامد حويه دم أو كرسي أو سر رياو ديبن أو صوماليات ها عبد الله فرماتو يشير قري نحلا بيم كيران انت اسمي شيء كران إله النور ديب انت اس وين نقول شرت هذا بقول الله كبدنا نقول شرت ويدين شيء جينا لكن دنا لش قي سنة يماهن بار كان والله شير قري قعما كفر فرا نكال يرادو وكي نكال يرادو يشير قن دي إله يرادو نما كان الشيء كله دعي أو هتلا دكوا قراي أو بابا صدي درولون تودين لايي أو سأقول دن أقلي قضب كشنات أو إدين سوى وضو مدبا ميدو كسي درنيه واتو جواري لعكتا أقويد كره دي أو جواري انتا أقويد لقود نباتي أو لباتي أو ننكي جواري قد داع السنة صومالية لعكتا أقويدين لقود دي حسن الشيق نكا أبحي فيدا الكاسترو أو دولة فرماتشابا سوى قارسي هير كان ومدر براي حسن الشيق وفرتا كاه اللي تشري آتو دوا دقل لقود دي انت سو العقل لو هذيك شد كوربشن من نقانو انك كوربشن واسكا الى علينا والكوربشن كل ولكم موضيه معهم لعقت يا إسكال أمضى الصومالية دا إسكال أبحيني سين ولا لوش كلو بحيني ولا كلا قاضني يو بنجيدا لقى سوقف يا إسكال أمضى الصومالية إسكال يا حسابي يا مانتي والله بالله تلا دولة إنك كرفتشين ما جدا يا تلاف ما صومرن أمضى الصومالية دولة سين نوكل لعقت قي أقيانت أمضى الصومالية ما صومرن والله إني صومرن وبالله إني صومرن ما صومرن أنا وفر ماشة مركا ساسا أنا وجبو ذا بتجي وحن وجبو ذي وطن كان نقدر حي أبتدي وأبتدي أبتدي نمدي سيو إيش مدي سيو دعي كارن ساك أنا وحنا سلايا دعي بإنه قنيسة دعي بإنه قنيسة سلايا وأنا قاعد دو ساك إنكار وطن سوماري هذا كله وكسوة عيا نكاس مريكن كي كسوة عيا أنا در معه مقع عجها تشلو مقع عجها شكتي أنا كسوة قبنا يا هذا مركان كبح الله يفك إن نكال يرادو نكال يرادو إن محا عبد الله فرماتشو أبتدي أنت أصلا كود جديد أنا كنت أري إيش يا وحكرو كود جديد أنت أصلا كود جديد waxaan ugu diidanaya siyaasadda xumada iyo qaabka arsi waxu eeg uqdi waxu eeg qabiil la ayrsanay waxu eeg hadal badan oo laga duubay oo fashilmay wax oo wada uqdiya aabtiga laga wada hayaa wada duuban oo wada cajilada qabiil inuu ka arsanayo amal odayaashooda waa in jilbaha loo dhigaa hawii odayaashooda markii la laayo oo dhulka loo dhigaa jilbaha ala iska qaban kara hawii meel uu ka yiro fagaarayaal oo niman daarada kula hadlaya aan la duuba waxaan had taariikh idin sheegi rabaa maanta adduunka ninkii hadla نك شيكا كيرا لما وايو ادون كنكي هلا نشيكا كيرا لما وايو سلاد علي تشلا هاد كور وحو يري ان امحاردي مركي لا دغالاي كارتدي اي امحاردي مركي قولا ان ماركت امحاردي سو غشاي مقدشو ان قولا او غارو ادغو ماركت انتو نمن يرو اسو صاحبديس او يارت اب غارو دنا ما هين او وحو يري نمن كارتدي اي ديدو او دقودي ميشان كو هيا مغالدي نغو لا دغالاي نين اب غارو كلو ان اديركي سو اغون يره كسو دوبي بي بي سيدا لغا سو دا غلبتي وها وريستي او وعين كلي يراد يوسف غراد سلاد علي تشيلي مانتا شيرا قبسته ما جيره يري سو مهرو انغو مهرو شيرا قبسني مانتا انو شير ما قموغين سو يري نكان هادلايه او مانتا هادلايه ما هان ميا اديغا او كارتدي اي ديد كو هيو bal dhageysu yar warkaan adigu saas muusa dhayn uu dhageystay iyo ka siray aheeda ayaa soo qaaday yuusufo ayaa soo qaaday siray aheeda suu yiri waa la soo qaaday maanta shirka qabteen arrimahaas ku saabsanaa soomaa qodhay xirada ilka nin maanta hadal sheega oo hadalkiisa la waayay maba jiraba hadii farmaajo uu ka dhaxlo niman daarood inta qol iskula soo xiray uu yiraahdo waxa weeye hawiye jilbaha dhulka u dhigaya wallahi nin kamida keenayo oo billaahi uqdigaaga iyo xaasinimadaadana nimanka kula jooga oo guruu kula jira soo gudbi waxba kuma qarsoona des ninka lamada xawine waxba kuma qarsoona ina qabiil ka arsan kartina maan hawiye ninka hawiye waxa xabad ku dhabeen waayo etiopiya wax intaas ay ka isdilay xabad isku dhabeen waayo waa dad tarmay daaroodna waa dad tarmay cidna xabad lagu ma dhameyn karo waxa way dadka uqdaha kala girin uqdi waxa ku maqan oo la dhibaateeyay oo si xun loola dhaqmay oo soomaaliyo dhan wax ka tabanaya nimanka soomaaliland degan hadda kuwa kale inaad sidii la yeelo
oo cuqdi la geliyo oo muqdisho aan raahno annagu ugu yaadaana qof soomaaliye nooguma iman karo ha ka shaqeyn farmaajo ummadda soomaaliya kala fogeyn sababtoo ah annaga haddeertan xiqdiga iyo cuqdiga nagu jira waxaa naga soo dhow inaan raahno muqdisho cidnana lama leh madaxtooyadana waa la wasaa soomaaliyana waa la wasaa nacal aabeed ku yaal halkaasaan annagu dekad caalamiya aan haysanaa hawiyo keliya ku noolaanaya dhihi karnaa annagu soomaaliya nacal aabeed ku yaal aan dhihi karnaa haddii ay bahashu saas ku socoto wey oo soomaaliya oo dhan ay saas kala noqoto laakiin annagu waxaan rabnaa waa samraynaa hawiyo waa nimanka keliya oo ummadda soomaaliyeed oo dhan ku dhex nooshahay waa nimanka keliya canshuurta laga qaado gobolka banaadir laga qaado canshuurta waa nimanka keliya oo madaxdooda inta la laayo iyagoo arkaya aan ka hadlin waa nimanka keliya oo hawiye iska aamusan oo laga daldasha wax walba waa ninka aad dilaysa oo xabadda aad kusoo ridaysa waa ninka canshuurta ka qaadaysa hawiye aw canshuurta bidlan aw canshuurta jubbaland aw canshuurta koonfur galbeed aw canshuurta galmudug maa la keeno ayakaa midda muqdisho la siiya midda muqdisho la siiya yaa laga aruurinayaa hal qabiila laga aruuriya waa laba qabiil saddex qabiil afar qabiil waxa wardagtaa laga aruuriya oo caadiyo la wada ogyahay okay ninka aa marka canshuurta ka aruurinaysid haddaa cuqdi gelisid iska fogaysid war soomaalinaa deerow iyo walaalow iyo jilba jabsi wax ku leedahay wallaahi wax kale kuma leh wallahi inaa adeerow iyo jilba jabsi iyo inaa adeerow ay wax ku leedahay ee wax kuma leh soomaali waxba kuma leh raalli ahaada telefona la igu waaraya ana ma qaban karaa telefon anigu inaan hadlo iyo inaan dad la hadlo dad telefon uma furin hay soo waceenna ma dhihin sababtoo anigu barnaamijkan soo gudbinaya markaan telefon idiin furo oo idara maanta waa furinya telefonku markaas haa waa laysoo wici karaa waana la weydiin karaa laakiin qof aana telefon u furin iga daayade bahasha iga kala jaraysiin ilmaade rayaalo waxa weeye aniga abtigay farmaajo meeligama jiro waa jeclahay waa abtigay xusmadiisii cisigiisii sharafkiisa waa u hayaa laakiin siyaasad xumadaan ku diidanahay iyo aragti xumada aan ku diidanahay ilhaanadan ku diidana uu nagu samaynayo oo dadka dadka ugu liita uu maaragtay naga soo xulanayo oo dadka naga aqoonta lahaa uu maaragtay uu xabadaynayo oo laynayo waxaan ku diidanahay dadka naga sharafka lahaana uu baaba'sado kuwa ugu liitana na soo hordhigo taasaan diidanaha aniga qabiilka asagaa keensado wuxuu rabo soomaaliya qabiila ku dhisanta farmaaji ima keeni karaa aniga nin baaba ahoo dhintay oo aan dadkiisa lagu hordilaa ima keeni karaa aniga nin xisaabtamaayo ii keeni karaa yaa hadda ka hor aan waxaan maqla ninkaa la yihaha maxamed siyaad bare aa wuxuu ninkaa la yihaha faarax gololey oo wuxuu ku yiri habargidiraan la laynayaa faarax gololeyo waa inaa saxiixdaa waraaqdan habargidiraa laga tirtirayaa soomaaliya waa saxiixa uu yiri laakiin waxaan keensanaa okiyaaliha iga maqan u yiri okiyaalihii iga maqan uu yiri waa tegay faarax gololey wuxuu keensadaa le afartii naba doona habargidir maxamed siyaad bare wuxuu yiraa le maxaa u keentay nimankaan waaba okiyaalahan kuu sheegaya uu yiri ayakan wax ku arka wuxuu yiri daarood waajin habargidirna waa jinniy aragu minaan jinnigayga iska dilo yaa ika arkaa yuu yiri war yaa alla yaqaano rasuul yaqaan warbaalka ay sheergareeye marka waxa weeye faarax gololey ninkii caqliga lahaa oo faarax gololey oo kalaan rabnaa inaan keensanna meesha laakiin kuwaa nagu ilhaanaysid oo nagu baaba'satay ma rabna inaan keensanna meesha yaan keensanaynaa macaliyaalaa anigu daystaa macaliyaal cali guudlaaw cali guudlaaw iyo daa warnio ninkaasna afka iga qabtay cali jeelle iyo cali geedi iyo cali yala cari maan daayaa aniga ma daayaa iyo farxaan qaroole maan daayaa iyo odowaa tababar u qabaa dalku adduunka kusoo tababarta balaayo waaye war wallahi billahi talaa dadkaaga la ilhaanaysanaya wallah sharafkaa lagaa qaadaya soomaaliyana qabiila ku dhisanta maanaa ku dhisay qabiilka 4.5 maanaa ka dhigay afar qabiil iyo point maanaa idhi soomaaliya qadiijadiir yaa fahansana ayada inta u tagtiin qadiijadiir inta u tagtiin waxaa tiraa qabiilka noo sheeg duqdaas waa balaayo meeshay dabayshu u socotay taqaanaa siyaasaddu meesha u socotay taqaanaa qadiijadiiri inta u tagtiin waxaa tiraa meesha qabiil wuxuu yaa noo sheeg hadday kaaga sheeg weyd odowaayaa idiin sheega xataa cabdiraxmaan odowaa wuxuu yiri qabiilka iyo dowladnimadu waa isku dhex jiraanu yiri waa isdhexgaleenu dalqi isdhexeen ninkii wariyaha oo wareysanaya odowaaya xataa idiin sheegay qadiijadiiri inta u tagtiin waxaa tiraadiin qadiijoy dowladnimada iyo qabiilku halkay kala jiraan waa idiin sheegade waaba dowladdaaba qabiilahay ku leedaaba jabuuti aan kusoo dhisnay ku leedaa sababtoo qadiijadiri ilaa jabuuti dhex fadhidaa dowladdan sheergareeya baalka nacalaabi ku yaalana istafrlatob waa iga tagta ha i qabanina maanta waxba nin weyn oo hadal ka tegaa noqday
نعلق بيهم كيار قفنا اللي بيجري هذي وعواي قد يشدر يتكتين سوي دي ودواء أنا نين الصوت برانا عرتا وبرب ذا أنا قبائل إلا تركيا مرايك أنا انتقي أنا قد دول إن ماذا فرح عن قرار ضبطوا كل بستا وح أم ليس ضبط إنه كذا وعيا سلوار حنا تسوق على عيالك وحلي قذالة جسورة مركا برا فتحهم برا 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 يا الجو قرعة رئيس الوزراء حتى وحوس وقرأي هذا لا عايو سوقري رئيس الوزراء هو ده يعني أنا تلفون هذا وكوكا ساريسا هذا سوق عيسى أنا وقرن ك وقرن كان كوتشوجا قرن كم متك ما عندي كيس دعوة صاحين ما متك دولتي دعوة صاحين ما متك وحوس صاحين إيش يا جن oo dadka lagu xoogayo lagu dhacayo xaq darada oo baarlamaankii si dhacay oo xaraanta ma taqaana qaran wuxuu yahay qaran waa nimbad nin wax u dhiiba oo dawladda nimbad nin dawladda gaarsiya oo nin walba ka soo taxdara 4 sano doorashada say ku dhicilad oo ka soo qama qaabiya laakiin kursi ay ku fariisana waa iska fadhina kursiga hadda maanta ku fadhiyo oo aan waxba qaban ummada Soomaaliya doorashada halkeen ku ogaaniga farmaajo taas u sameeyade kursi iska fadhiya quruxdiisu la yaab meesha uu joogo madaxtooyada quruxdeedu la yaab cagaarkeedu la yaab أنا وحما والله وبالله وطلاه أدم يقول ترى يقول ترى يقول ترى أدم وحما أدم وحما أدم وحما محا عبد الله فرماتي إنه ضدك دور شيء قفي على إني جارسيرة هذا الذي سواه وكم بينك كتير وحكم دها هدان صومالي إن وحقه بنوايو لك حانتنا كقادي واي مقدشو بابورتو وين قال كراع بابورتو وين وربابور وكرع عسك داي ومدح ويني وقول مشرب بنا صوبة وحاكل ما تلبا كن وقفا كل ما توصل مالية ولقو قرحي ومدح ويني وقول مشرب بنا وريا هل كيو لبا كن بابور نقرع حتى وود واي ويرا دورشدي وقف شلمه وكعبه شرفي عسي ونقول له تاسير هذا حتى وقف شلمه وانا كعبه ومد صومالية دورشوا وجارسين واي ورنما يو قد سمايست دورشة إني قبت حتى وود واي تاس حتى عسك داي وود واي تي لودي او هدا لودي انو فراح كلب ودوا يا سركالدي اكران هاد مادي هل كي تيرتا قول الدلي ناك سركالدي هاد سيستم كدولد ما فهمتي كمبيوتر دولد انا كو شقينيسي وحي ودمتا وحي ودمتا او لو دري وحا سيستم كو وحي اوغيد الشباب نو وي ادكسن جيرين وي وخي جيرتي قابك ايشك دولد انا الشباب ينسي ودخين جيرتا لير اي وكلا شقين جيرتا ايكا وكيشي marka waxa la yimaa wax fashilisa oo naagtan intay tagto passport ingiriisi leedo halkaas tagto ay soo sheegtaa systemka dawladda qaabka ku shaqeyn jirtay soo sheegtaa wallahi billahi qaabkaas u dhimaato wallahi waa idin dhaartaa maanta ay meedkeeda xataa lama hayo ragaa karsaday wariya anigu maxaa abdullahi farmaajo u gafi maayo waa nin madaxweyne umada Soomaaliyeed soo maray laakiin qaabka uu wax ku wado waa xaraan qorqoro qorqoro ana kumaan la dooran muqdisho inaad guri ka degtid muqdishana inaad joogto kumaan la dooran waxaan ku doorana galmudug inaad ka dhicisid cadawga shabaab ka dhicisid way qabsartaa galmudug in shabaab runtaan sheegayna waxa ma qarinayno qorqoro ina anaga suudi tarno soo xirta boor boor atira ciyaalka isawira oo kaamiradii tirada badnaa muqdishaad ba u laabatid galmudug ba iska geysatay dhowr toban kaamirado geysatay galmudug ayakana waa sawiradu waa nabadii nolol dhan sawiray taqaana wallahi oo billahi oo tala waa dawlad iga yaabisay حتى ما هدي قول اللي قلها يا هدي كان شغله فوراي يا هدي قل اسكو صوحرا إلى وجه لا بقوله كاميرا لس لا بس بقوله صورة لجوسه قد بنا يا لجوسه قد بنا ودولت غيابس ورا الشيخ شريف وحبل ما سو صوري كير ده عاد من كاسينو عوا وشيء ده حسن شيخ روحي س ما بنين قبل كبنات الكلية عارك كيرني حسن شيخ قل صوص صورة وفطنة يا أفكار بلقى صورة الكلام كوار كان يقول مارك إلهي مركان كعب صد nin iska abgaalo waayo kaamirad bama yaqaan eebo iska kaali iska ka salaama calool fiican nin markuu soo socdo saas u socdaa farmaajo 200 kaamiran oo ka horaysa abdi xaashi wuxuu yiri adeer kumaan aan balamin maxaan loo sawiray 200 kaamira maxay bash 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 akuur heeysaawi shaan kasoo cabayna banaanka ku leeyay kaamiradu inta waco wuxuu kale waa soo kaadina kaamiradu waa banaanka istaagay nimankii soo saaraa ay ba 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 indhaha ba ku awir maayo 200 kaamiro oo kaamiradan maxay ahaayeen markaa كريم فروق أبت وكسلام وكسلام أبت وإيش أنت مانتك نكي إيه صار أنت تنكي يا حالة يقدري والله بالله نكاس فرما تاينا تابت من ربيني إيه وح علوش إذا كنت رأنا سوقفا مركا آن هذا المعقب قورقورا ساك أسوق قال إلهي بقول راح تقورقور عيلا أنقب أسوق قال نكاس فرما تا أبت جاي مروا البو ساسا ودف سدا الأسرع إلا دبعت هذا نوك هنا موقت مدحونا بركة حتى ماشوا نوقي من ماشوا فرماش كي يمد واي مدحونا كصدان أنا وادان سومالي قبط أما الحوينا نقول أنا جا بر
in saliid aan soomaaliya u sameynaa ku leeyahay war ilaahay ayaa yaqaana kuwo kalena way soo socdaan oo ka badan 200 oo burha soo socota oo buufala ka soo socota nin walba wuxuu maqla saaxiibka madaxweyne helay alla maxaan dadku qaldan alla maxaan dadku qaldan alla maxaan dadku ku qaldan aad aan ugu xuma anigu waan saakay waxaan usoo galay qoorqoor inay galmudug qabsatay al-shabaab oo ay baabacsatay oo ninkana qoorqoorna xamar isaga xaragoonayo oo cali yare inta ka hor yimaada garoonka uga hor yimaada uu yiraahdo waa ku soo dhaweeyey waa soo jiiday kaamirada cali yaro oo maaragtay facebook cali yaro dheereeyana lagu sawiro kaamiradihii ii sheegeen farmaajana looga hor keena airborka waxaas waxba maahaniyo cali guudlaawe ilaa haddeerta waa ku qanacsanaa cali guudlaawe cali guudlaawe saaxib aqalkii sare cali guudlaawe markaa aqalkii sare si usoo dhisa arkaan faraha ka qaada aniga waxba kama sheego cali guudlaawe anoo haysteen maaragteen cali guudlaawe wallahi inaana qabsanin weligii cali guudlaawe inaana qabsanin aqalkii sare sida cadaaladaa u dhisay aan cali guudlaawe ku daayay ilaa haddana baarlamaanka cadaaladu raadinaya liis wuxuu raadinayaa nin walbo ninka tartan ku jiri kara ama tartan qaban karu raadinaya cali guudlaawe cali guudlaawe saaxiibkiisa hala socda haduu rabo laakiin sharaf nin maskaxda laga dhex maraayo oo lagu dhex soco maahan qoorqoor oo saleebaana oo nimo saleebaana oo habarkidi ugu adag oo nimankii xaniyahala oo saleebaan ka dhashay oo qoorqoor oo saleebaan ka dhashay oo nimankii adadkaa ka dhashay ala iska dhex socdaa saleebaan waa la gediyey de saleebaan ka aqaana maahan de wallahi waa la gediyey saleebaan saleebaan waa la gediyey qoorqoor tuu saleebaan oo weliba reemuus uu ka dhashay nimanka xaniyaha badnaa reemuuse oo halkaas dadka wejiga ku dhufan jiray waa magaca ka hadlaysa reemuuse xataa qoorqoor infarmaajo iskaga dhex kaa dhex socda maalin kasta oo aad kuraastii nimankii sharafta leh wiyo kuraastooda aad ku ceebowdo oo galmudug oo wacaysle aad maaragtay nin la wato oo odayaashii sii keenan ah xataa oo wacays la keensan aad u xoogto odayaashii nimankii nabadoonnada wacayslana aad bannaanka u tuurto aadaan ugu xuma wallaahi aadaan ugu xumahay aadaan ugu xumaa qoorqoorow nin saleebaan ahaa tahay nin habar gidir ahaa tahay isku kalsoonaad nin hawiye ahaa tahay isku kalsoonaad laandheera ilaahay kaa dhigay laangaab maahid hadday kula rugmata xataa waa noolaanaysaa nin siyaasi oo jaranjarta siyaasadda fuulaa tahay nin loo goodin kara maahid nin meeshuu jooga xiran karaa tahay nin wax kasta diidi karaa tahay laakiin inaadeero waxaan kaa waaninayaa facebookan waa facebook dadko dhan ka dhexeeyo magacyo gabdheeda lagu fiirsada qoorqoorow inaad ku jirtaa laga yaabaa adoo farxiye lagu yiraahdo ama aamine lagu yiraahdo inaad fiirsanaysaa laga yaabaa inaadeero qoorqoorow inaadeero qoorqoorow dhexmaritaanka waddadan balaayo kaa dhex qodan oo lagu dhex maraayo iska goo inaadeero macaano intaasaan kaa codsanaa maanta aniga haddaa iga yeeli weyda soomaa qoorqoorow sharafkanagayaa dhulka la gashay waa nagu dheeshay ordowladnimadaadii saaxiibtinimadaadii kambeynkaaga kuma diidana aniga iyo ninkaa la socoto ma diidana aniga laakiin waxaan diidana qaabkaa u dhaqmaysa inaa odayaashii wacaysle tusaale yar usoo qaado odayaashii wacaysle saa u gashay nabadoonnadii wacaysle saa u gashay usoo qaado tusaale yar nin aysan wacaysle keenin oo farmaajiy fahad yaasiin wataan a waxaa tiri xildhibaan waay kuwii kalena waa cayrsa odayaashoodiina galmudug waa cag juglaysa waa la cayrsada xataa ciidamaa lagu booteeyey galmudug see la isugu booteeyna galmudug misan wacaysla wax kulahayn ma wacaysla awood kulahayn oo galmudug kala bardegin oo galgaduud degin oo ilaa iyo xeebta degin awood kumala miyaa wacaysle awooday kuleeyihin wacaysla maahan galmudugi majority waay weliba secondly sharafka hawiye weye wacaysle haddaan kuu sheegaa waa siyaasiyiinta hawiye waa indheergaradka hawiye waa caaqilada hawiye weye nimankale wacaysle see marka odayaashooda aad ugu dheeshay qoorqoor anigu taas kugu dayn maayo weligay ma ilaabaayo xataa wareya waa sharafka hawiye nimankaana wacaysle waraa weligooda hawiye usoo tirinayan wacaysle haddaan kuu sheegaa qoorqoor see odayaashooda u garaafayn kartaa wacaysle see odayaashooda aad nin farmaajo wato aad maarat farmaajo xataa yaasin frey waa wacaysle laakiin odagiisaa soo marade aniga maaragtay farmaajo maaragtay farmaajo markuu aniga yiraa xildhibaana kaa dhigaa ciddaydiina iga warqabin ilhaana igu taha ilhaana igu taha aniga shaksi ahaana iska hadlaya ciddaydiinaysa iga warqabin ilhaana igu taha waa dhibaato ciddaydiyaa ilhaanaysanayaa de sharafkaygaa ilhaanaysanaya magacaygaa ilhaansanaya oo anigoo dhan is ilhaanaystay maaha sharaf anigu yaasin fari ma diidan waa nin wacayslaa de waa walaalkii weyn adeerkay laakiin dadkiisa inuu soo maray odayaashiisi nabadoonadiis intu u yimaado oo yiraa in ma adereyaal waxaan ka codsanaa inaa maanta iga dhigatiin xildhibaan ma la diidi lahayn de waa laga dhigan lahaa anigu intaasaan diidanaha maahane ma diidana yaasin fari inuu xildhibaan noqdo wa ninkaan la yiraa qoorqoorna inta telefon lagu soo waco in la yiraahdo 100 xildhibaan 100 ergey oo meesha fadhiya oo xalaasha 100 kaloo ergey agdhig yaasin fariina ha doorteen kuwii kalena weli guriga isaga xiran yahin iska warqabin wax la doorta wacaysla intay idaacadaha yimaadeen waxay dhaheen kursiganaga waxaa u codeeya cayr iyo saleebaan waryaal la yaqaan
عري سليمان وعدي ورن تودي وعدي يا مي قنان ده عري سليمان وإلهي جوج يا مي قنان كرسي جودي حلو ما هو واي مغلي ياسين فري مغلي واحد لمان قالوا وعدي سمت تقان كرسي جودي وعايز لو يا بين قل مدو حتى إني كسي نقدان ويكسي كيران حق مالي وعايز لمانتي والله إني سحق والله سيد لو إلها إني استقل مدو والله إني سشرف واهين وريا مركي ساس كوسو حتى قل مدو أو ساس لو جوده أو قلوا مر ساس الفال لو جوتهاجو قل مدو ويكل تجي سادي ويكل تجي سا قل مدو سكوي ما نمي سادي إيش شير كري بحال كان رجي شير كري يقاني أو ملك استقلين شري ويتشوجان قعمها الله قلب بحال كان أنا وحنا هاي إيش إن إن أفيانك مساكينتا لقى أود بدن يهانا قفك أود لو شيكتان وهالضيا قفك أود لو شيكتان وهالضيا إلهو نك عرض سن حتى مو هذا كي أود لو شيكتان وهالضيا أنا يعني. قف قبيل كربا كسوت شيء الصومالي أنا قفك لو أود شيكتان وهالضيا إيش شير كريم بحال كان أو ملك استقل كسساس وقول لابا اللوقية حتى ودري رجع الله الله يوريا قال هذا الله الله اللوقية ودري حتى قديني حرديني إلكني آخر يوسف وسام موسى آدم كل سلام صاحب وحوي أنا فكر كي يا ركتي دي أنا سوقت بيا دت كي قال الله الله دت كي سمرك وقف كل الله الله يعني نيو دت كي سك أو شيء جيو أو أخلي يعني عيب ما سمين دين هذا أنا هوي واتشيفان هوي أدم كك إراهدو ورسيد سكول دام إراهدو ورهوي إن وكهرتين أمد الصوماليات قبيالات دبرتا oo sida qabyaaladda looga hadlo barta qabyaaladdu waa daawo wax la isku daaweeyay noqoto hadda hadaa iraahdo in maad ceeb maan dhiga aniga ceeb ma dhigintee dadkayga la hadlade dadkaygan wax u sheegaya iskuula ii furan aniga iskuulka aan dadkayga kula hadlayo waa iskuulkaanu in maad rayaaru dadkayga waxaan rabaa in aysa konton sano meel la maray hadda ka hor inaysa hadda marinaan rabaa oo hadda sii maraan oo hadda bartaan sida loo sii maraa baasha qabyaaladda waa daawo waa daawo la isku daaweeyaa haddeertaan مساجد يدي على سكرب حمين دو هذا يدي الشيء مساجد يدي على سكرب حا يعني نن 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 هو ياه إمام كأ مساجد أنا من إحنا أبتقي الدارو ده أنتوا يوم هذا واحد لأن كان سكوا خرحيو ربع ضدك وهذا هو يا اللي كينا يا مساجد نن دم يندي سب واحد أو أنا كأ مسؤول كان هو دارو ده هنكيننا وياه كينا ويا كينا مركز الرجال بيت وحوس الشيء يعني كان هو ياه أصل كيسة ضد وسخرحين شري إنه مساجد كمركز راد اللي حرت سكوا خرحيو كبقينا كاسن دم يندي سوونا كان اسقر حنين كان دتك بسلاده كبحي مساجدي انا لقى عير سده حتى قبياله مرق معاهم ملينا مقاله يم حا ملينا مساجدي انا لقى ساره وريا قد اي حرده او حجب كان قدعي ارق مساجدي انا لقى بح باش مرق انا برنا وا كو قسمنا هاي ادي ادا ادي جعلاي انت شير غريسي انت ما رقت الى شقيس كريم روقي ادم كو سلامه افت معانا وا كو جعلا ويلكي جاتاي ان مغع لي قانانا ما ودتو مغع صدق عيد كو غران كرت ملعبت هاي سوالم waa ku jecla wiilkayga tahay ii weynow guuleysay imada la dadkoo dhan waa salaamayaa waan idin jeclahay anigu mar walba waxaa idin soo gudbinayaa waxaa idin soo gudbinayaa waxyaalaha xaqiiqda la shaqaysta dadka dholay dholow hirowle waa ku salaamay dhammaantiinna waa idin salaamayaa waan idin jeclahay waana ila shaqaysaan waana sheergaraysaan bahalkan niw aad iyo aad idin jecla waan idin salaamayaa.